shirki gobolka sanaa ka dhacay 49kii wuxuu ahaa shirar kamid ah shirarkii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida ka dhacay ama Soomaaliland ba runtii farxad weyn bay tahay sharafna way tahay inaan ka hadlo dahfurka macahadka xalinta khilaafaadka runtii dhinacyo badan baa laga hadlay madax dhaqameedkii way hadleen culimaadiinkii way hadleen aqoonyahankii iyo qoladii jaamacadda soo kordhisay way hadashay haweenkii way hadleen waxaan is leeyahay waxa ka bannaanuun in taariikhdii hore waa laga sheekeeyey wax badan ee gobolka Sanaag maxamed cabdimaalik baa aad u balbalaariyey runtii waxaan ku raacsanahay gobollada Soomaaliland gobol walba waxaa degan qoys gaara laakiin gobolka Sanaag waxaa degan ilaa 12 qoys oo runtii haddana sharaf iyo nabadgelyo iyo wanaag kuwada yaalla runtiina taariikhda gobolka Sanaag wuxuu leeyahay taariikh dahabiya oo runtii hadday tahay xalinta khilaafaadka shirkii gobolka Sanaag ka dhacay 49kii wuxuu ahaa shirar kamid ah shirarkii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida ka dhacay ama Soomaaliland ba runtii shirka dowladda Soomaaliland oo markaa uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal muu faragelin runtiina uu sugayey waxaana ka soo baxay wax heshiis weyn oo caalami ah runtii oo meelo badan oo dunida ka mid ah tusaale looga qaatay runtiina jaamacadda waan ku soo dhaweynayaa inay research ku sameeyaan oo runtii waxaan xasuustaa Maxamed Saciid Gees aqoonyahanka ama professorka runtii waa professor reer Sanaaga wax badan buu taariikhda marjac u yahay wuxuu ka sheekayaa shirkii gobolka Sanaag oo waayeel badan oo ilaahay maanta naga hooseeya rag yarina ka nool yihiin ay taariikhda iyo nabadgelyada markii la aasaasayey runtii ilaa 100 nin oo isma dhiibata oo qadhadhaytiya oo intoodii baday dimi ka dhimatay waan ka xusi karo Ismaaciil Muuse chief caaqilkii oo Maxamed Saciid Geesna sida uu buugiisa ku sheegay 7 jeer oo shirkaasi fashilmi gaaray marjac u ahaa oo xusuus qorka gees aad ugu noqon doontaan mar walba Ismaaciil Muuse loo tagayay halkan aanan ku faahfaahin karaynin marka taariikhdaas uu gobolka Sanaag runtii leeyahay marka laga hadlayo xalinta khilaafaadkana runtii waa wax meel walba dee ku siman sida loo sheegay puliiska iyo maamulka gobolka runtii waxaan ku hambalyeynayaa shaqada badan ay soo qabteen halkan waxaan la fadhiyay Maxamed Axmed Cabdalle oo puliiska gobolka Sanaag aasaasay markii dambena maxkamadaha aasaasay Cali Cabdihuraayna la fadhiyay runtii oo isaguna maxaan ku dhahdaa 12 sanadood ka ahaa gobolka Sanaag barasaabka ahaa runtiina ku soo beegmay xilli adag runtii gudoomiyaha gobolka oo iminka isaguna nin dhalinyaro ah runtii ku suntan qaybo badan ama isaga laftiisa ku soo beegmay xilli yar adag runtii aan filayana inuu wax badan ka baxay marka kolay xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Sanaag runtii aad iyo aad ayaynu soo dhaweynaynaa aniga laftayduna waan ka qayb qaadan doonaa insha allahu inkasta waxaan ku yara darayaa jaamacadda Hargeysa ayay inoo sheegtay jaamacadda Sanaag inay ku xiran tahay oo waxaan filayaa Soomaaliland inay tahay meelihii ugu horreeyey marka Venezuela oo laga aasaasay maxadkan xalinta khilaafaadka laga yimaado jaamacadda Hargeysa waa meeshii aan filayaa meeshii labaad inay ahayd waxaan laakiin la yara yaabanahay madaxdeenna iminka khilaafkii ugu weynaa baa Soomaaliland ka taagan runtii ilaahay waxaanu ku baryayna horta inuu inagu anfaco madaxweyneheena jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo gudoomiyaha oo kulli mucaaradkana hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi labaduba way ka baxeen maxadka xalinta khilaafaadka haddana xaaladdeenu way yara adag tahay waxaan ilaahay ka baryayaa inuu inagu anfaco khilaafaadka hore aynu barannay tan dambena insha allahu ilaahay inagu anfici doono.